xukuumadda somalilan ayaa kala wareegtay guud ahaanba dowladaha hoose ee dalka maamulida bixinta ciddejinta sharcu sameynta dhulka danta guud sidoo kale xukuumada somalilan waxay kala wareegtay guud ahaanba dowladaha hoose qorshaynta beeraha iyo weliba arrimaha nashaqadeynta xukuumadda somalilan ayaa wareegto ay soo saartay dhawaan waxa ay shaqadaasi kagala wareegtay dowladaha hoose oo shaqadaasi qaban jiray islamarkaasina ka mid ahaa shaqooyinka asaasiga ee ay shacabka u qabtaan dowladaha hoose ee dalku balse wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlahaguud mustefa godane ee soo baxday labadii bishii tobnaad laba kuniyo sadexilabaatan oo uu maanta telefishinka m m t v helay ayaa wasiir mustefe godane waxa uu ku sheegay wasiirka howlahaguud mustefa godane ayaa wareegtada uu soo saaray labada bishai tobnaad labada kuniyo saddexi labaatan oo aan ahayn mid ay baahiyeen guud ahaanba hay-adaha dowladu sidoo kalena aanay baahin dowladaha hoose ay khuseyso ayaa telefishinka m m t v oo maanta warqaddaasi helay waxa uu wasiirku qodobo kala duwan markuu cudsaday uu ku yidhi nuxurka wareegtadiisa waxaan soo saaray qodobadan hoos ku xusan laga bilaabo taariikhda maanta dhammaan dowladaha hoose ee dalka waxaa ka reeban in <imitation> ay maamulaan <imitation> bixiyaan <imitation> sharci u sameeyaan <imitation> ama cid dejiyaan dhulka danta guud sidoo kale waxaa mamnuuca in dowladaha hoose sameeyaan nashaqad qorshe beereed ama maab nooc kasta uu yahayba nashqad kasta oo nuqul rasmi ahi oolin wasaaradda howlahaguud dulka iyo guryeynta waxaa loo aqoonsanaya waxba kama jiraan sidaa daraaddeed waxaa la farayaa dowladaha hoose dalka ee aan lahayn nashqad guud oo rasmiyah masterpaland ee ku shaqeeya nashqadaha kumeel gaadhka waxaa la farayaa in muddo bil gudaheeda kusoo gudbiyaan maabka ay hadda ku shaqeeyaan si loogu ansixiyo waxaan ka codsanaynaa wasaaradda amuuraha gudaha iyo guddoomiyyaasha gobolada dalka inay gacan nagu siiso dhaqangelinta wareegtadan ayuu ku yidhi mustefa godane calibile geesta kale wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha oo wareegto soo saaray shanta bisha tobnaad labada kun iyo saddexiyo labaatan balse wareegtadaasi aanay cidnaba hore u helin m m t v maanta uu helay wasiirkaahin ayaa amray guddoomiyaasha gobolladu inay fuliyaan amarka kasoo baxay wasaaradda howlahaguud sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska somalilan ayuu ku faray taliyaasha qeybeedyadu in ay amarkaasi u hoggaamsamaan guddoomiyaasha gobollada gacan ku siiyaan islamarkaasina amarkaas u fulo sida ay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeyntuugala wareegtay guud ahaanba shaqada nashqadeynta eeqorsheynta beeraha dejinta hibeynta iyadoo weliba arrimaha kale la xidhiida danta guud wareegtada wasiir maxamed kaahin ayuu ku yidhi nuxurkeeda sidaa darteed dhammaan guddoomiyyaasha gobolada dalka iyo maayarada dalka jamhuuriyadda somalilan iyadoo wixii faahfaahina aada ka helaysaan wareegtada halkan ku lifaaqan waxaa laydi farayaa inaad dhaqan gelisaan qodobo ku xusan wareegtada ee kasoo baxday wasaaradda howlaha dulka iyo guryeynta fiiro gaar aha taliyaha ciidanka booliska somalilan waxaa la farayaa inuu wareegto u daadejiyo dhammaan taliya qeybadyada oo lana shaqeeyaan guddoomiyaasha gobollada dalka dhaqangelisaanna go-aamada korka xusan ayuu kuyii was ayuu ku yidhi wasiir maxamed kaahiin wareegtada soo baxday shantii bishii tobnaad labada kun iyo toban shaqada bixinta ciddejinta iyo weliba arrimaha danta guud dhulka danta guud ee dowladaha hoose maamuli jireen ayay noqonaysaa xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi xukuumaddii ugu horreysay ee la wareegta shaqadaasina kala wareegta dowladaha hoose tan iyo intii somalilan xornimadeeda lasoo noqotay soddonkii sano labaiyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey xidhiidho kala duwan oo telefishinka m m t v sameeyey waxa uu ku xaqiijiyey in la saaray guddi u guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil seylici oo u garnaqda dowladaha hoose oo ku doodaya shaqadaasi inay xaq u leeyihiin islamarkaasna ay ku khaldan tahay wasaaradda howlaha guud shaqada ay sheegtay inay la wareegtay ee wasaaradda arrimaha guduuna ku ayiday halka wasaaradda howlaha guudna ay ku doodeyso inay shaqadaasi tahay mid ay xaq u leedahay balse telefishinka m m t v waxau xaqiijiyey in laga warsugaayo go-aanka ay soo saaraan guddidaasi uu saaray madaxweynaha somalilan muse biixi cabdi oo guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka somalilan abdiraxmaan selici ee arrintaasi ka garnaqaya